iyadoo dhawaan ay ahayd markii wasiirka kaluumaysiga iyo xanaanada xoolaha ee Soomaaliland uu joojiyay ka ganacsiga qaybo kamid ah kaluunka, gaar ahaan kaluunka loo yaqaano inda tooshlaha, ayaa waxaan warbixintan ku eegi doonaa saameynta uu ku yeelan karo bulshada ku tiirsan ka ganacsiga kaluunkaasi, gaar ahaan kuwooda ku nool magaalada Xeebeed Dhamayd ee gobolka Sanaaga oo kamid ah meelaha ganacsiga kaluunka inda tooshlu uu haatan ka shaqeeyo. Haddaba qaar kamid ah bulshada deegaankaasi oo telefishinka caalamiga ee Star TV goob fagaare kala hadlayay ayaa sheegay inaanay macquul ahayn in la joojiyo qaybo kamid ah kaluunka, gaar ahaan ka bulshada degmada Mayd ku tiirsan yihiin, iyagoo sheegay inay haatan dekedda Mayd aanay ahayn mid shaqeysa, isla markaasina uu ganacsiga keliya ee ka shaqeeya uu yahay inda tooshlaha, taasi oo ay maalgelin ku samaysay shirkad ka dhisan halkaasi oo loo yaqaano Sakia. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena, waxaa hadalladoodii kamid ahaa dowladda horta wasaaradku wasiirku sidii loo magacaabay waxay ahayd inuu hadduu wasiirkii kaluumaysiga yahay xeebaha yimaado oo warbixin ka qaato oo dadka sii eego, laakiin wuxuu yidhi markuu yaan joojiyey wax taasu la aqbalayo maaha. Waxa weeye dadka karwaad arkaysaan waa kaluunihii iyo dhashiisii kuwaasu berri ka maalin wax xunbaa faraa u gelinaysaan oo soo socdaa faraa u gelinaysaan. Waxaanu leenahay ka daaya waxaasoo gaadiida ka daaya waxaa ka baxaya meesha shirkadaha maalgelinta samaynaya oo dib uga fadhiisanaya oo dalka aan waxba u qaban doonin baa imanaysa. Waxaanu leenahay wasiiradii hore waxay odhan jireen reereenu nahay nin walba reerkaaga ka soo qaad wax reerihiin baa maanta la ku jira reer ku soo duuli maayo baanu leenahay kalluunka iyagaana la joojin maayo waana guraanaynaa ilaah baana nagu abuuray meesha ciddii noogu timaadana waanu isku qabsanaynaa inanka iyaguna baktii maayo inamadiinana jaamacado u direen maysaan waxaanu idin leenahay arrintaa ka noqda kale golaha baarlamaanka xale hortiina wuxuu ka yidhi isagoo aan la ansixin dhul baan soo xidhay oo shaqooyinkii dadkii ka qaaday waxna ugumuu bedelin isaga lama ansixin heesta geel waa kala horeysa marka waxaa la sameeya waxa dadka laga joojiya intana waxaan leenahay dhalinyarada aan meesha ku hor jooga ee aanu leenahay haddii beedikada iyo burcadbadeed ha noqonina ee aanu leenahay badda ha gelina waa Soomaaliland waa qobto lo'e ha ku furfurina in yaroo maynaro aynu isla garanayno in wasiirkaa dadka ka kaluumaysan ayaan sii fiiga lahayn yaanu dalka furfurin waxaasu waa dhallinyaro halkaa jooga waa dadka aanu taariifta u diidnay dadka la yidhi shaqo abuur ha loo sameeyo waa dadka shirkad baa quri u samaysa haddaad tihiin dowladda maalintii siinaan iyo halka maray uu laasqore iska muujinayay maaha ee weligiin may ma barigaayo inaan waxaanu leenahay isbeddel baynu doonaynay isbeddel baynu doonaynay haddaad isbeddelkii ka dhigteen oo ay ka dhigeen wasiiradii ay ka dhigeen dadka inay meel walba ka joojiyaan waxaanu leenahay taaha laga daayo madaxweynuhu ka fiirso ka fiirso shirkadda tan Sakiya la yidhaahdo iyo iyada iyunbaa wax horumara samaysay oo ah shaqo gelina oo shaqo abuur la yidhaahdo shaqo abuurka ilaa maanta waxaa ka shaqeeya 70 saximadood oo laash baa ka shaqeeya kan ugu yar dee 10 qof baa saaran inta kale ee berriga ka shaqeysa ilaa 300 oo qof bay gaadhaysaa oo rag iyo dumarba leh dowladdana waxuu ilaa ay noogu bedesho wixii dee aanu shaqo abuura oo ay keenayso markay noo keento wax walba waanu u hoggaansannahay marka bacan ka shaqayn jiray sida laydiin sheegay dee horeba odayaashu u yidhaahdeen waa kaluunkan ina buurka haddaba dowladdan cusub ee hadeer talada qabsatay ee uu wasiirka Xasan Gaafaadhi wasiirka kaluumaysiga yahay wuxuu yidhi waxaan joojiyey shaqadii shaqo kalena meesha kama jirto waxaanu ka haynay oo 7 tahriibood kaga hadhnay kaluunka bad dhulkeena nimca fadhiday iyo dhulkeena nimca ma fadhiday oo la joojinaya labadaas sidees ma raacan inagoo markaynu heesaa Soomaaliland ee dhiimay hagaajisanayno waxaanu ahna dalka la aamino waanu aamino 7 tahriibood waxa dhalinyaraabaanu yidhi warmatayno halkeyna inaynu joogayna alla halkan noo barakeynaya goortii noo barakeeyaan faraha la galay aanu kaluunkii dan moodnay waanu wixii kale iska daynay baa layidhi waa la joojinaya intaas waa bilaa camal saaka laba wadda u furan inay taariibaan iyo barcado waxaanu leenahay oo halka ku soo koobaya taali kama nihin 12,000 oo dollar baan iga jiray badda maanta meesha lagu wala mamnuucay oo shaqada iga mamnuucay 12,000 dollar muuse bixinaysiin maayo xasan gaafadhinaysiin maayo waxaan leenahay oo leh hadalka aad ka fiirsanaysaa ee dalka ku wadan hadlaynaa ninka la yidhi wasiirka la yidhi cusub la yidhi hadda la magacaabay horta dalka gaar waxaan ka baro dadka dunida hendhendhayo dadka horta wasiirka uu noqday hasoo dhexmaro shaqada uu leeyahay waa magnuucay waxay tahay ha ogaado oo haarko dadka bal horta ka war ninku ago waxay hasoo maro dee haddii kale annaga macquul ma ahee dee waxaan aanan qaadan karin ama aanan maxay ahaytay xaq nagu aanan noogu lahayn dayo wasiirku durba nagu bilaabay ha kaluunka waxa lagaa andhoosle waa ka beertiis
waka wado waxa loo ila gaas tarida waxa loo ila waxa ku sagaalaha tarha dawa loo ila hilibkiisna waka saasa laga saaraa waka haye waxa la tuura mid jira isoo la urayo waka black inba ka ku soo quracanayaa saaxiibkay mid ka soo haysta waka waka haga shaqadirkay meenay iyo shaqo joojin la sameeyay intii yaraa marka shirkada yaraan maxaan ku dhaa dugsanaynay baan maanta joojinaynaa macquul ma aha mar aqbalayna waxaan wax weyn risaaqada lahayn meesha gali waa kaluun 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 kamid yahay wuxuu ka duwan yahay maraha kaluunkaasu kamid yahay waana ka badan yahay waliba marka waxa weeyaan waa risaaq lahayn ku abuuray meesha anaga reeraha baan nagu abuuray ee aanu guranayno cid aanu uga haybaysanayno oo aanu ka dhageysanayno joojiya daayar dhanka kale maareeyaha shirkadda sakiya cumar cabdi maxamuud oo aanu wax ka weydiinay qaabka looga faydaysto kaluunka indha tooshlaha ayaa sheegay in beerka kaluunkaasi laga tuujiyo subag sidoo kalena hilibka qaybtiisa dalka lagu isticmaalo maahe qaybta kale iyo subaga loo dhoofsho dalka dibad waxaan warbixinaa idan ka siiyo shirkadda Sakiya waa shirkad muwaadin ah oo waxaan ku leeyahay dad muwaadiniin ah oo reer Soomaaliland ay leeyihiin waxa jinabiina waxba kuma laha waa shirkad si yar oo fudud ku bilaabantay kaluunka ku bilaabantay aasaaskeedu ahaa imika 7 sanadood degmadan Mayr ka shaqeynaysay iyo Berbera kabacdi waxay ka shaqeysaa indhabuurka indhabuurku wuxuu ka mid yahay kaluunka kalumada badda ka mid ah kaluunka badda ku jira abid wax laga kalumaystay ma aha indhabuur abid wax kaluunka laga gurtay ma aha dooyaha Yemen ka yimaada ayaa iyagoo sida tuurta ku soo keenay aqoonsanahay dawladdu waa taayadii liisan baan u leenahay sharci ee cashuur baan min waxaan nahay muwaadiniinta dalka kuwa dadka iyo dalka faa'iidada u hayaan waxaas oo umada iyo waxaas oo kale inta imakay idin muuqatay in saddex laabkeed ka badan oo ku sii daba nooliba waxa ay ka shaqeeyaan oo u faa'iideeyaan baalkaasi ugu faa'iideeyaan iyo shirkadaas waxaanu maanta leenahay dalka shaqaabuur baa loo sameeyay waxa la war dhalinyaradeena sideeban shaqaabuur ula baadi doona maayna lahayn oo isku maayna ogeyn tiyaanu ka xidno shaqaabuur yaa isagoo qalalan baan hadda idinkeena waxa imka la filgareeyay midix baa la marinaya waxaan kula afrika loo dhoofiya waa badeecadeen iyo nimcadeen iyo in market dibadeed shirkadda Sakiya ee halkaasii ka dhisan ayaa maalgelin ballaaran ku sameysay dadka degmada Mayr iyadoo u iibisay qaarkood laashash ay ku soo dabtaan kaluunkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsharistar TV magaalada Ciirgabo.